isbitaalka TB ee magaalada Ceyrigaab oo bariye u dambeeyay ay ka jireen cidhiidhi dhinaca bukaan jiifka ayaa waxa dhisme cusub oo halkaasii laga hirgeliyay ku wareejiyay maamulka isbitaalka TB ee magaalada Ceyrigaab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee degmada Ceyrigaab. Sheikh Xuseen Jaamac Jabli baax oo isagu muddadii u dambeeyay gacanta ku hayay dhismaha cusub ee halkaasii laga hirgeliyay. Waxaan rabaa saaka inaan wareejiyo haddii Alla yari. Waan ku wareejiyo isbitaalka Tiibayda Ceyrigaabo iyadoo uu nala joogo agaasimihii isbitaalka guud ee Ceyrigaabo. Insha Allahu Tacaala waxaa ka qayb qaatay dhakhtarka kan aanu ugu talagalay Tiibayda inay isticmaasho Jawaahir Axmed Cali Galaas oo bixisay $400 reer Iswiidhan oo $500 bixiyey horan meesha la yiraahdo oo nilayada Axmed Guray Aadan iyo Maxamed Xoogsade oo iyaguna bixiyey $500. Tan waxaa dhisay oo kale iyana niman la yiraahdo Al Ansaar oo maxaan ku yiraahdaa jimcayaasha dhisi jiray maalintaa Jimce bay Ilaahay dartii u dhisi jireen. Waxaa kale oo ka qayb qaatay Hawaye Saalax Cismaan iyo dad kale oo weheliya oo reer Ceyrigaab ah oo dumar u badan. Dhammaan waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, cimriga Allah ha u dhowro, caqliga Allah u hagaajiyo, iimaanka Allah u hagaajiyo, diinta Allah ku ciseeyo, tan iyo toonba Allah u roonayo, jannatu firdowsa Ilaahay gunta ha u dhigo. Allah waliba sii codsanaya oo xafiiska meesha ka samaysan waa xafiis yar, xafiiskii baa ka dhiman insha Allahu Tacaala inuu kaana u gurmad u samayno oo Al Ansaarna sideedii ay u dhisto. Jahaliyadahan iyo maxaan qurdaa dadkii hawshan kale maamulayna insha Allahu Tacaala iyaguna ay ka qayb qaataan. Kusimaaga simaa isbitaalka TB ee magaalada Ceyrigaab oo Faisal Faarax Cismaan ayaa mahadceliyay dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismahaasi. Waarka kan loogu talagalay bukaan chiefka loogu talagalay bukaankaas oo markii hore isku cadilay oo dhowr nooc isugu jiray, markaa iminka waarkan markuu noo soo kordhiyay waxyaabo badan oo in la soo kala guro iyagii oo kii bogsaday halka loo soo raro oo la dhigo. Marka sheekha waxaanu kala wareegnay wax laala wixii ka soo qayb qaatay qayb kasta ka geystaan haday jaaliye tahay iyo haday xogsitada tahayba waa Ilaahay de mahdi Ilaahay ka abaalmariyo. Man xafiiska ah isagana waan u baahanahay wixii intii qaban jirtay siday loo qaban jiray insha Allah in looga qayb qaato isagana iyo cid kasto ku soo biiri karto wax ku tari karta. Waxaan halkan iyadan ugu mahadcelinaynaa qaybtan organizationka Manhal oo gacanta ku haya meeshooyana ka qayb qaatay gogosha sida flashyada iyo barkimooyinka iyo go'yaasha iyo bustayaasha iyo lightka ay ka qayb qaateen gelinta qolka kan markii hoolkan la hagaajinayay ama waardkan la hagaajinayay. Marka iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Sanaag ee Ceyrigaab oo isaguna dhankiisa u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahaasi TB-da lagu soo kordhiyay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinta tan tabaruca ah ee khayriga ee runtii aad iyo aad ku wanaagsan. Maanta waa waardka inta ballaadhka leego saa uu wuxuu diyaarka u yihiin xafiiska inta ka dhiman insha Allah waan iska kaashanno aan u gurmano xafiiskan aan u samayno. Sida kale qolada maamulka TB-da waxaan deynaa kula dardaarmayaa in ay sida ay dadku mataqaanaa usoo kala halkan uu noqdo meesha dadka mataqaanaa marka yara soo dhowr bilood dawada soo qaataan lagu kala saaray halka la sii keenayo dabeedna uu noqonayo jalanjaladii marka qofka ka baxayo halka buskashada uu ka bixi doono haddii Alla yara anagu sariir halka yaala anagaa siinay ka cusbitaal ahaan oo runtii wax badan oo aad bay u dayacan yihiin oo wax badan baa u baahan yihiin sariir u baahan yahay fiican inuu helo dee waarku haddii Alla yari wixii awoodaan iyo mataqaanaa tabaruc anagaana cusbitaal ahaan dii ku taageeraynana haddii Alla yari waa ku taageeri doonaa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigaab.